waxaa xabsiyada magafiyaasha dalka Liibiya ku xiran dad badan oo Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaa ayaantan damiirka Soomaaliyeed damqay ee qalbigooda taabtay gabar Soomaaliyeed oo xirxiran una xirxiran magafiyaasha arxandarada dalka Liibiya. Gabadhaasi oo la garaacaya aadna u xirxiran ayaa waxay fariin u soo dirtay dadka Soomaaliyeed iyo hooyadeeda. Kiss and calling Kaptaaliyoone Anis Chapt Tita Ade. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleen, ha isqaldin yaan lagu khaldin, waxnaha khaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalaanin. Another one. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa anigoo Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa Tita Ade channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan, si walba muuqaalkayga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa idin salaamayaa. Haddii aad ku cusubtaa YouTube channelkayga ama ay ku taabooqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarka furto, videoga like saarto haddaa horey ila joogtayna, videoga like saar, commentiga fikirkaaga hoos igu reeb. Aad iyo aad u mahadsanihiin sida caada iyo dhaqanka eedna. Ku soo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo gabar Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Liibiya ayaa baraha bulshada waxaa la soo geliyey maalmo dhaweed, iyadoo aad u xirxiran oo weliba ay ul ku socoto, taasoo ay u geysanayaan manaxayaasha magafayaasha dalka Liibiya ee arxandarada mar walba ula dhaqma dadka Soomaaliyeed ee safarka ku mara dalka Liibiya. Gabadhan markii baraha bulshada la soo geliyey arrinteeda ayaa waxaa ka damqay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa arrintaa farageliyey wiilal Soomaaliyeed oo youtubara ah iyo qaar wariyayaal ah ayaa arrinkii u kacay oo bulshadii la wadaagay in ay soo caawiyaan gabadha hooyadeed si loogu soo saaro dhibaatada ay ku jirto. Saddex nin oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwoodii ugu firfircoon, ayaa arrinkaa galay. Waxaa ka mid ah Lii Caato iyo Munasar iyo ninkii la yiraahdo Cali Muumin Aadan oo wariyaha goobjoog u shaqayn jiray ah oo hadda ku sugan dalka Turkiga. Munasarna waa ninkii lamaanihii qarniga, ninkii adeerkii la gubi jiray, arrimihiisii wax badan soo tabin jiray. Waa ninkaa Munasar, haddii aad garanaynin sidaa ula soco. Lii Caatana waa nin muctarif oo aad wada garanaysaan oo youtuber Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maleysiya. Markii ay arrinkii u kacayeen oo arrinkii ay farageliyeen ayaa waxaa tashwiish iyo buuq iyo aar iyo ku furay laba youtuber Soomaaliyeed oo kala ah Abaha iyo Maxamed Buskud oo asigana ah youtuber Soomaaliyeed oo ku nool Sweden, iyo Abaha oo aad wada garanaysaan majaajilistii Radio Muqdisho ku soo caan baxay, iyo maxaa la yiraahdaa Sadaqa Aruurintii Manson. Abaha muctarif waaye, waa la wada garanayaa. Markii oo saddexdaa nin arrinka galeen, labadaas youtuber baa kusoo baxeen, waxayna soo qaateen gabar shiishad cabaysa oo nolol qurux badan ku jirto iyo gabadhan xirxiran oo dhibaateysan ayay sawirkooda isku soo dhejiyeen. Markaas ayay waxay soo geliyeen youtube-kooda ayagoo sheegaya in arrinka gabadhan uu yahay mid la isku halayn karin, eena gabadhan la sheegay inay xirxiran tahay ayba Yurub joogto, ay shiisha cabayso, ay raaxaysanayso. Markii ay arrinka saa u dhacay oo buuq meeshii ka dhashay, ayaa waxaa mar kale kasoo hadlay arrinkii raggii arrinkii la wareegay sida Lii Caato, Munasar iyo Cali Muumin Aadan. Nin walbo fikirkiisa iyo sida ay wax u jiraan ayuu halkaa ka sheegay. Inkastoo Lii Caato oo weliba aad iyo aad arrinka ugu carooday oo uu sheegay in Maxamed Buskud hadalkii uu aad ugu xanaaqay Abahana, oo sidoo kale inkastoo uu markaasi uu sheegay inuusan Maxamed Buskud fariin u direynin laakiin uusan xasaanad lahayn oo micnaha uu kasoo qaad lahayn warkiisa, laakiin uu la hadlayo Abaha. Horta Abaha iyo Maxamed Buskud mar haddii arrinku caawinaad noqdo in dadka la burbuleemiyo looma baahna. Sababta waxay tahay waxaan caawimaad weeye, adiga ma caawinaysid, ummad Soomaaliyeed oo wax iska aruurisay ayaa caawinayaan. Adiga hal ayaad xaq u leedahay inaad arrinkaa dabagashid oo meeshii saxda ahaa ay ku biishwanaayeen aad tagtid oo arrinka aad rasmi u soo ogaatid. Waxaa la baayay telefoonkii maamada, waxaa lagu soo qoray shaashadda. Saas ay tahay labadaas youtube way ka tilaabsadeen oo si
fikirkooda ah ayay bulshada ku tashwiish geliyeen oo carqaladeeyeen arintaas. Markii arrinku saa dhacday ee sidaa ahaatay, Maxamed Buskud wuu soo raali gareeyey, waa youtuber Soomaaliyeed. Qalad baa ka dhacay, ha ahaado qaladka mid weyn ama mid yar. Markii arrinku sidaa maraayo, abahaane maamadii ayuu booqday oo waa u tagay. Laakiin muhiimadda jirta waxay tahay, Soomaalidu waa ogtihiin barnaamij markii ayaga ay leeyihiin ama ay wataan, waxay jecel yihiin wax kasta oo barnaamijkaas quseeya, hadiiba uu soo baxo, in ayaga loogu marti noqdo oo barnaamijkaas ayaga loogu magan galo oo lala socodsiiyo oo xaalka ayaga loo maro. Haddii ayaga loo marin, arrinkaa waxay isku dayayaan inay ciideeyaan, sababtoo ah qof kasta oo Soomaaliyeed, aad ii dhegaysta, idinkaa idin la hadlayaa, qof kasta oo Soomaaliyeed dan la'aan hool ma qabto, ama magac ha ku raadiyo, ama mansab ha ku raadiyo, ama lacag ha ku raadiyo, wax ha ku raadiyo, qof kasta oo Soomaaliyeed barnaamij aan dan ugu jirin ma qabanayo. Run Ilaah baa kuugu jecelaa yiri, ii Rabbigaa ku abuurtay, Ilaahaygaa ku abuurtay, Rabbiga ku abuurtay baa runta kuugu jecel. Gagambasha wax ma tarayso. Qof Soomaali ah oo dan la'aan wax qabanaya ma jirto, dan baa ugu jirto. Haddeese dan ugu jirin, intaa ma ordaayo, baawur ma raacaayo, guri Islaameed ma tagaayo, lacag ma geynaayo. Sadaqada waayadan la bixiyana waxay noqotay sadaqo istustus ah. Sadaqo waxaan maqli jiray la yiraahdo midigta markay bixinayso bidixdu waa in laga qariyaa, laakiin hadda waxaa soo baxday sadaqo mubaashara ah oo dadka dhan loo soo bandhigaayo, oo lacagta markii dadka la gaarsiinaya fiidiyo laga soo duubaayo, bal ilma adeeryaalo fiidiyo sawirkan hal mar meesha aan soo saaray bal ila arka, waa Islaam Soomaaliyeed oo lacag dollar la siinaayo, wejigay xiratay, dan baa u geysay in ay gacanta horsato, laakiinse in ay adduunyadu muuqaaladeeda lagu baahiyo ma ku faraxsano kumana qanacsano. Qof kasta oo Soomaaliyeedna kuma faraxsano kuma qanacsano markii lacagta la siinaayo in la duuduubo, laakiin qof walba duruufta iyo danta markaa haysato ayaa loogu faa'iidaystaa. Waxa weeye marka danta laysaga faa'iidaysto, qof dan la'aan ma socdo. Abahaa sadaqada uu aruurinayo, dan la'aan ma ku aruuriyo. Mar fiyusoo ku raadiyaa, mar magacuu ku raadiyaa, marna mansabuu ku raadiyaa. Wax la'aan ma socon lahayn. Sababtu waxay tahay, hadda ka hor 1998 ilaa iyo 2005 malahaas, ama 2006 ilaa 2008 iska dheh, xamar weyne iyo xamar jajab koronto, shirkad koronto ka dhisneed, shirkadaas korontada xamar weyne iyo xamar jajab, shirkad aan ayaga ahayn inay imaado oo koronto ay ka xirto lama ogoleen. Micnaha dadka Soomaaliyeedna waa dad noocaas oo kale, qof hadduu shaqaysanayo qof kale inuu ka daba shaqaysto raalligood ma aha. Abahaa maadaama uu sadaqada magaalada Muqdisho dhanka YouTube-ka oo asiga awooda ugu badan uu gacanta ku hayay, ma aqbalaayo marka Cali Muumin Aadan iyo Munasar Ili Caato in ay sadaqo aruuriyaan ay gaarsiiyaan hooyadaas. Waxaa muhiim ah in la marsiiyo abahaa. Haddii abahaa la marsiinin, maxaa yeelay sadaqadaas ansax ma aha. Micnaha taas camalay naqanay, abahaa waa in la marsiiyaa, sababtoo ah raggan rag isgaran waay maaha. Abahaa Cali Muumin Aadan isma garan weynin, Lii Caate iyo abahaana isma garan weynin, Munasar iyo abahaana isma garan weynin, sidoo kale Maxamed Buskud isma garan weynin raggaas. Laakiin sadaqada waxay noqotay, haddiiba abahaa ay soo mareynin, ansax ma aha, mana laga aqbalaa sadaqadaas. Taasay u dhigantaa, maxaa yeelay qofka haddiiba uu wax caawinaayo ma ahan inaad dhahdid waa lagu qaraabanoyaa. 20 qof oo dhibaateysan aa abahaa fiidiyo kasoo duubtaa, waa la caabiyaa, lacagad lagugu dhiibaa, waa u qaadaa, waa u geysaa. Qof soo fariistay oo dhahay male abahaa lacagtan wuu ku qaraabanoyaa dadkan. Markii raggan Soomaaliyeed ee gabadhaa dhibaateysan oo xirxiran
يا او حيران ولي بجبدة يعني لبا جير با اركي لبا موقال كلا دوبن ايان اركي مت كان احر حيران تا اي مت ايضو فرسو اي حد ليس لبا دبا واهوران واركي مركي قبر ربات تيسن او سوماليت ان صدقادي دتكي سوماليت اي سين لهايين dadkii Soomaaliyeed oo idinkii idin aaminsanaa in aad tihiin dad wanaagsan oo dadka inta badan wax u aruuriya tihiin aaminsan inaad u sheegtiin sadaqadaas la aruurinayo oo gabadhaas masaakiinta lagu furdaaminayo inay tahay lacag lagu qaraabanayo soo dambi weyn ma aha oo gabadha masaakiinta ah oo usha ku socota habeen walba oo xariga ku socdo oo ku socdo bahdilka in aad arrinkeeda dib u dhac weyn u geysateen oo weliba قف وين أجشن هذه إيوه محمد بسكوت والله أو بالله أو طلع أو بالرمضان قف وين باجشن قف وين باجشن أو وح كجشن قبل داس أيا كجشن قف وين صوبته عدد بدن أو لله نمو حدي بلا بات وحد جلسين شعاع يتون يكفر سئيو محيطة وحان سوكر بي أرنت ورصدقه وصدقه هذه خوف كان أو بحيو إلهي با وجيده وح كده صونين صدقاً هذا بحسه قف كير بها عنه صدقاً قف كأنيوت بو إلهي كو أجيه ما أنت آخرنا كو أبا المرينا قف كي صدق الله ديبي قف مساكين اللي هو ديبي عنينا ما أنت يوم الآخر يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم maalinkaas aad sugeyso maalinkaas oo lacag iyo dahab iyo dinaar aan laga aqbaleynin wixii qalbigii nadiif oo wanaag sameystay maane sheeko kale aan ka soconeynin maalintaas baa la geynayaa marka adiga xilka ma saarna inaad tashwiish dadka gelisiin xil idinka ma saarna baasha aniga oo kaliya ka saayo duwaayo daangeynayna ma ahan qof kasto Soomaaliyeed baa wax qaban kara قف كستو سوماليات با صدقة بحين كرا قف كستو سوماليات با وح أرورين كرا قف كستو سوماليات با وح عاوين كرا لكن سومالياي سومالياي رون توغادر داد بادن او انتا ادين صور فريستو ادين شاقي اين ايين داد واناكسن بان داد واناكسن اهين داد بادن او ادين سيرا او ولا لهيغ ايوا ولا الكين ادين دها با ولا الكين اهينو بان ادين شاقي اني رون تو ايوي ماذا runta igu imaada wajiga meesha la soo fariisanayo oo liidin qoslayo oo wax la idin sheegaa sax ma aha dadkan aan wada arkaysiin waa wada danley qof aan dantiis wadanin ma jirto macdala aniga idin la hadlay danteedan wataa qof dan la'aan socdo ma la yaa liidin qos qoslin seriously qof walba inuu ku soo fariisto kuleeyahay yani qof fiicanaa ahay اني كاميرا غداشد كاميرا هورتا توحان كو اهي ان كاميرا غداشد كو اهي وابين اديغا يداوناي تدك اداوتين ميد كميدا ماركا وباتو ان اد لا هادشو اما لا شيكيستو قف جانس كو سيو كولا هادلو كو سو دوي ميا جيرو او ريت سيتي وا ميا مهليسيت ابسولوتلي ميلك لي خريرت دميليسيت ميلك لا شيكيسيت نميليسيت هذا فن وتهي يا ده تاجر وتهي أدم باوه هذا درتيس ودم باوي سو ده عينيس أديك ودم باوي وليبا واحد جاي النمو إن عص نمو كو فيلم إن أديك قف صوماليات أو يوتيوبر أه يوتيوب كيس إمادي لعك وسميس دو فيو وسميس كدبنا أعد دم بكو كشد أو أتسو أفلقات ديسد أو أري أفلقات ده سو خرط oo aad dambi ku sii gashid waliba marka waxaa idin leeyahay dadkan waa wada danley aakhiradaadiina idin ka haleen aakhiradiina yaa la idin ka haleenin dadkan isheesta ama iscaynaya ama wax iska sheegaya waa danley dantooda ay wataan adiga waxaa tahay shacab maskiina mid lacag buu ka sameynaa labo dambi uu ku gelinaa iska ilaali walba daawo لكن أفلاجاتو مكان جيسو هدي أتقف وناكسن تهي أو أخلق أصاحب تهي قف واحد برتاي أو دوكسي يسكول هو يديس جيسي أنا واحد آمين سنة إنه عيتمين قف بني آدم عي عيتمين دت كله هنا هبل
agtaada ebel macnaha afkaaga u raahi kaleexi iyo dadka noocaa soo qoraayo war adigu manaagtiisaa tahay qofkan manaagtiisaa tahay afkiisa maxaa ku ursiiyey maxaa ku ursiiyey afkiisa xaaskiisa daad ahayn afkiisa maxaa ku ursiiyey marka waxaan leeyahay yaan laydin dambaajinin ka fiirsada waxaa falaysaan aniga intaas nu ayga waano fideo aan intaana kusoo gabagabaynaa tani kulantideena dambe waa tiiti caddo idin leh nabad.